بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في رصد يالا سرما فإلا هكذا وعضا وركات الفشن قرنك سوماليا دوسي مكوية هاي حارون تردحاء تي في قرنك سكلي بلدكم مقدشي قضى بضا وركات الاسنك في رصد دونتان ولي باكو مدها محكمة دو قبالك يجيك ولي مركان الله سورون يه إذا سنة سيد علي هوري حاس جي او ان الله هاي تيو قبي تاسيو نقداس او محكمة در عفانك قبالك بنادر kiiska siid cali oo la hiriira antiuse xaasiii horey indili maxkamaddi racfaanka ee gobolka banaadir yo geeka dhugunsadowka lamaad oyo dhugunsadaasii ee dalin haysada siid cali macalin daa-uud oo horayba xaastiyay oo uurli bilod eenlaha tuusan gubi yo goobta maxkamadeyntii ku dareerta ma kiiska laka dhugunsadaa oola roogay ehelka marxuumad luul oo ay e xaaskii sayid cali uus hore guwi uusagobay io eedeysanaaga qoysyey waliina markaasiya lamada dhina i dadkala goobroogayaal biyo goobtan roogana dhugunsadooka maxkamada racafaanka gobolka banaadir iyo dhugunsadaasi kiiska dhiinhaysada eedeysanay sayid cali macalin daa-uud maxkamada eedeysanaaga yalaaka bandhig kii caday mashal gadisan u hor leh laakiin eedaysanasdcdi daa-uud yadafiri eedu xeerlaalintii ehelada gabarta marxuumada ilaareysada biyoha meelasaaka bandhakeen uso sheeganti lawaabayaraato wal usa dil xaasiy luul ilaareysa usan kala kana walina maxkamada aka damwoyntahiray guddoomiyaaga maxkamada racafaankaee gobolka banaadir oo markaashi ha gabagabeeyay dhugun sadookii kiiska aedalin haysada siid cali macalin daa-uud shacabka muqdishiya si eed eh wali markaasiy andeega meahayna degaanada kayaala duleedka beledka caasimada muqdishooo meelasayna fursado shalgadisan ku abuuradahaya smarkafaa uraafarabadaashacabka caasimadamqdiso had waliyo degaanaaanndegdegnyaa duleedabelda muqdisho o marki hor ahaaya haanoo dhul deegaame anhayn no oo duur i ood hai laakiin muddooyinkii dambe shacabka caasimada muqdisho kanoolyo bilaabay intiyo degaadeegaanada kayaala duleedka beledka muqdisho marki hor meel duur ahayta laakiin hada bilaabeen shacabka ntio guuraan minataniyo kudhusadaa wali jara hadaba shirkada nasqaami inti deegaanada duleedka muqdisho ka yaala iyo deegaameaan shacabka caasimada kanool iyo helaan deegaan nadiif horle usub kaasi oo se dhabiila lindhasi wana glindeegaameyey oo shacabka muqdishin iyo safaylandeega koraan cabdirashiid cabdi cabdirasaaq cabdi aro io sidoo kale koox isla shagayaasabaliyo hirgeliyeena shirkad kushagaaasin dadkii ku caabudasyondegan lahaayeen guryo lagu dhiso dulaedka beledka muqdisho waliniyo sheegana anti dadka caasimada muqdishoda sid maxayshayaan anti dolaadka caasimada muqdisho degaan s markaasi helaan deegaan cusub oo nadiif ah isla markaasina anti la dega koro cidanka fayl deeghoole ah ya weli markaasi onool wali la deersiiyay ciidama kutirsan daraawiishta koonfur galbeed yahaan dadka deegaanka oo dhawaanton kooxa khawaarija kaleey deegaan la eraw taflo hooseedo degmada bardaalo ku tirsan gobolka baay ciidamadun shalgadisan oo daraawiishta xooga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo syon is xilqaami ku tirsan iyo muddooyinkii damba waliya howlgallo bileeran ooiyo kala degaalamaan khawaariijiyo kuwadeena deegaano ku tirsan koonfur galbeed walina deegaano hooseeda degmada bardaal ee gobolka baay muddooyinkii damba ku dareeray dhaqdhaqaaqiyo wadeen ciidamada xoogga dalka ahaan daraawiishtii dadka deegaanka iyo fadaayan anti

sanataro ku tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalkaiyo mas-uuliyiin ku tirsan maamul goboleedka koonfur galbeed wali deeg xoolo nool iyo ku wareejeen ciidamadaasi siyo dhiirigelin inka negeta safiirka soomaaliya e dalka kenya ayaa wali isku qiib galaya kulan ama xafadla ka dhiirigeliya ganacsata soomaaliyeeda oo ka guuleysatay tartan mashruuc isma jid ee ooyo ku heleen dalkaasi madakaskar safiirka soomaaliya ee dalkaasi kenya yaa ku qeyb galay xafladaasi ganacsatada soomaaliyeed laka dhiiri geliyay welina ganacsataaguuleysadeatartangaleen mashruuc jidmada kaskarkyaal laka dhasaw kaasi oo ganacsataiyo gula ku hooyan wlina markaa tartankaasimku guuleysadeyna shirkado kale gana oo ganacsato ajnebi kale yobada ama dala shisheeya kaley ku jeeda taasi oo ganacsatada soomaaliyeed kaalinta koowaad tartankaasio ka galeen mashruucaasnaaguuleysadeen safiirka ayaa ganacsatadoolisa ka dhiirigeliyay gana an e, anta tartamada noocan eh iyo inta ku qiib gala sinwadantaasio sharafan eh qarannimada soomaaliyeed io guud ahaan dadka soomaaliyeed maadaama ganacsatada haano soomaaliya isla markaasina meel fayle io heersara ku deeray ganacsiyada caalamiga wararka binaankan oli baakumadaha labaatan isiyeed gofi ankeraanka amoodi daadadka dhowe dalkaasi indonesia inkyaraan labaatan siyeed gofyo ka jaraan owlaadyaka amuudi gaar kala naway waysanyo kureed marka daadad biyi badan ku dhaldii ofool kaananiyo ka dhoween galbeedka indonesia sidayoo sheegeen saraakiila gurmadka hay-adda baadi goobka isamatabiyooka ee basarnaas yaa bayaanyihasaartai geeko ahed walyaka sheegtay hanti masiibadii ka dhowtay degmooyinka leeraw agam iyo tanah denter oo kayaala koonfurta ama galbeedka gobolka sumatra rabab xoog leh iyo weli ku dareerya ona suurgala tantii khasaaro intaasi uusa ku se fiirsada yaal doogiysan kula dareertan telefishinka qaranka soomaaliyeed intaninka dhoonyadoogao kala mada intin ku kulumaan alisn ku tabaanaysadaasiyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu